waxaa maanta magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka afaraad ee wadatashiga wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka xubnaha ka dowladda federaalk ee soomaaliya iyo sidoo kale agaasinka maamulka gobolka banaadir. shirkan oo ay ka qayb galeen wasiirada maamulada iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa martigeliyey maamulka gobolka banaadir. waxaa lagu heshiiyey wadashaqaynta wasaaradaha caafimaadka iyo in la joogteeyo kulamada wasaaradaha caafimaadka iyo maamulka gobolka banaadir. agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamulka puntland ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka oo socday muddo saddex maalina. waxaan rabnaa halkan inaan u mahadcelinno maamulka gobolka banaadir, gaar ahaan qaybtiisa caafimaadka iyo guud ahaan gobolka banaadir maamulkiisa. shirka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminayeen wasiirada caafimaadka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka banaadir. waxaa aada loogu lafaguray arrimo masiiri u ah lana xiriira horumarinta, tayeynta iyo isla xisaabtanka nidaamka caafimaadka Soomaaliya. shirka wadatashiga afraad ee wasaaradda caafimaadka dalka ayaa ujeedkiisu ahaa number 1 qodobka koowaad, kala warqaadashada iyo falanqaynta xaaladda guud ee caafimaadka ee Soomaaliya; 2, dib u cusboonaysiinta ballanqaadyadii wadajirka ahaa ee wasaaradda caafimaadka la xiriiray sii wadida xoojinta wadashaqaynta ka dhexaysa wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir; qodobka 3, in dib u eegis lagu sameeyo lana dardar geliyo mashaariicda caafimaadka ee kala duwan; qodobka 5, xal u helidda caqabadaha qaar ee ka taagan mashaariicda ay wada fuliyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dalka ee ka qayb galay kulanka ayaa soo dhaweeyey iskaashiga wasaaradaha iyo maamulka gobolka banaadir iyagoo bogaadiyey waxyaabihii looga hadlay. Shirkanagii wuxuu u qabsoomay si qurux badan, waxyaalo badan oo mugdi ku jiray iyo qodobo badan oo nidaamka ama sistamka caafimaadka ka qaldanaana meeshan waa lagu falaqeeyey. Safgarad wanaagsanna waa naga soo baxay, waa safgarad baa ka soo baxay meeshaas. waxaa dhacda badanaa markii sidaan oo kaleeto wax la iskugu afgarto oo warmurtiyeed uu shir ka soo baxo, caqabada keliya oo ka soo laaban karta waxa waaye wixii lagu heshiiyey. shirkan lagu qabto gobolka banaadir oo aniga u maanaasin wasiirkan oo u mahadcelina asigoo bil joogo oo ku dhiiraday in wasiiradiisa u waco howlaha caafimaad ee dalka maanta meeshu joogo inuu ogaado. marka taas wasiirkan oo u mahadcelina. waxaan ku faraxsanahay inaan isla garannay in mashaariicda waaweyn ee heer soomaaliyeeda, gaar ahaan kuwa uu maalgelinayo sanduuqa adduunka ama World Bank-ka, ee si fulintiisa u suura gasho ay ku xidhan tahay wadashaqaynteennu inaynu halkan maanta saddexdii maalmood iskula gorfaynay wixii caqabad ahaa ee hortaagnaana aynu ka xalinay. Hirshabeelle ahaan waxaan bogaadinaynaa shirarka noocan oo kale ah inay qabsoomaan, waxaana ballan qaadaynaa in aan fulin doono dhammaan qodobada lagu heshiiyey Ilaahay idinkiisa. sida warmurtiyeedka lagu xusay, hirshabeelle waxay ku jirtaa xaalad oo humanitarian crisis ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo runtii qolooyinka argagixisada ah ay dhibaato badan ku hayaan. waxaan runtii qodobkaas warmurtiyeedka ku jiro aan rabaa in loo fuliyo si dhaqangal ah. markii mas-uuliyaddaasna loo dhiibay, laba qodob ayadoo ay ka maqan tahay mas-uuliyaddii qaadnay oon kutub gacanta midigta u saararay: dowlad aan ku soo laabanno oon ku soo leecanno oo dhaqaale na siiso oo tiraahdo budgetkaas loogu talagalay shaqadiina kuwada ayadoonan jirin, ayadoysan jirin maamul goboleedkii oon ka shaqaynaynay budget loogu talagalay. macnaheedu ay tahay nin xil qaaday ayad qaad, nin tuur lehna suu seexda isagay qaad. agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda. wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu waxay u yihiin namoodij wasaaradaha kaleeto ee dhiggooda ah. sida wanaagsan ay iskula shaqeeyaan, sida wanaagsan ay isku dhegeystaan, iyo sida wanaagsan ay garbaha iskaga haystaan,
taasan waxaan rabnaa inaan dadku u sheegno oo ay nagu daysadaan oo ay tusaale u noqdaan sidaan la iskula socdo. Anagu maadaama aan marti gelinay warkeenna waa iska yar yahay, farxaddeenna waa badan tahay. Waxaan ilaahay uga mahadcelinaynaa ilaahay inuusan nagu ceebaynin saddexda maalin oo shirkan socday inuu si fiican noogu dhacay. Wixii ka soo baxay kommunikeyga ka soo baxayna kulley waa wada aragteen, waa wax la sugaayay muddo inay arrintan ay dhacdo. Waxaan rajaynaynaa insha allahu shirarka kaleeto oo dhici doono iyadoo wax fiican la qabtay inaas ugu imaan doono. Gabagabadii waxaa shirka soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Xaaji Aadan isagoo oo soo dhaweeyey warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay, isaga oo dalbaday wadashaqeyn xoog leh in ay yeeshaan maamulada si looga tashado howlaha caafimaad ee dalka. Intaa kadib waxaan ognahay dhammaanteen gaar ahaan wasaaradda caafimaadka federaalka waxay mas-uuliyad ka saaran tahay caafimaadka dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, oo wax laga weydin doono Ilaahay hortiisa iyo shacabkaba. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay in mas-uuliyaddaasi aan u gudanno si daacadnimo ah oo cadaalad ah oo hufnaan iyo transparency ay ku jirto. Si aan u qabanno mas-uuliyaddaasi aan ugu soo baxnana waxaan ognahay inay laga maarmaan tahay in wada shaqayn dhow aan la yeelanno iyo iskaashi iyo isfaham wasiirada caafimaadka, maamul goboleedyada dhammaan inaan maaragtay kala shaqeyno arrintaas. Waxay qasab ka dhigaysaa ama waxay laga maarmaan u tahay inaan ka soo baxno mas-uuliyaddana saaran. Sidaa darteed wax walba waxaan insha allahu tacaala ku maamuli doonaa si wada tashi iyo wada ogol ah. Mashaariicdaas gacanta wasaaradda ku jirtana waxaan u maamuli doonaa si aan isla ognahay oo hufnaan ay ku jirto. Shirkan midka xigaha ayaa waxaa lagu qaban doonaa deegaanada Galmudug. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.